الله عليكم في النمو ناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد اخبار بالجملة يوليبا واركي وقودا بي دوني كوبادا عاكتا ما هكدا عي عالمك كوبادا عاكتيا ان ايه دونا تدواد كي يوليبا كولا مدى كوب كي يوفا تشمبيوني سيغا وحو سو دوادو هبين دمبه وحبان دينا هيا وليبا حتى واركي وقودا بي دوني كوبادا عاكتا سيدو كلا واركي سوغا هموغاني سيدو كلا برتنا فيسبوك اياد مركاسي كيبو كاريسا مغالح يسابدان كسو دواد فلن سبسكرايب سارو haddii aad markaasi hore u dhihin follow bartayna facebook koobkaaga shaha soo diyaarso ku soo dhawaada anoo ku bilownay naadiga kubadda cagta ee barcelona ee waddankaas spain bayaan ay soo saartay ayaan ku hormari doonaa wiilki arouha ay sheegeen in shaki la gelinayso markana waqtiyada soo aadan ay adag tahay isagu inuu ciyaaro wiilkan dhaawac baa soo gaaray waana la bedelay kulankii uu ciyaaray eric garcia oo masaa'ib ku ahaa kooxdu ayaa bedel lagu soo geliyay dhibaato ayuuna dhiga waa dagaaranayseen wiilkan waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo aadan la cadayn doono waqtiga marka isagu soo laaban karayo naadigu waxay sheegtay la hadina la xadidi karaynin toddobaadka soo aaday gaar ahaan isla markaasi toddobaadkanba dhammaadkiisa laga hadlayaba wareega 2-3-ka ayuu napoli la ciyaarayaan barcelona ma ciyaaraya mise shaki baa la gelinayaa haddaba naadiga kubadda cagta ee arsenal iyo p s g wada hadal baa dhex maray suuqii ugu dambeeyey marka laga hadlayo isdhaafsiga xidigaha suuqii markii uu furnaa bisha january naadiga kubadda cagta arsenal oo lolobay doonaysay markaas inay ku qaado kooxda kubadda cagta ee paris saint germain waxay ugula tageen in aubameyang iyagu ay yidhaahdaan aubameyang aad naadiga kubadda cagta p s g isla markaana naadiga kubadda cagta ee arsenal waxaa loo soo bandhigay xitaa inay qaadato wiilka icardia laakiin waa diiday ninkii artetaba leeyahay sababtu waa ninka inaan loo talin karin waa la ogyahayo waan daba ka dambaysaa haddaba labada naadiba markaasi waxaa leeyahay waa isku fahmi waayeen sababtoo ah icardi waa loo diiday inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi arsenal artetana ma doonayn baa la yidhi mid ka sii dara mikansanaya buu yidhi marka artetag waxay leedahay arsenal waa diiday fursad ay markaasi ku dhaafsan lahayd aubameyang wiilkii ahaa icardi marka saas baa ka dhacday baa la yidhi naadiga kubadda cagta arsenal suuqa soo aadan waxaa leeyahay xidigo dhowr bay ka doonaysaa tan ay dhigi doonto waa la yaabi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay idinku arsenal wax ka sheega laakiin suuqa soo aadan waxay samayn doonto wax sahlan maaha waxaa lagu leeyahay shax adag waxay line abkoodu ka dhigan doonaan xidiga cajiiba markaasi tomiyasu hadda jooga ben white iyo gabriel iyo weliba terni baa gadaal lagu joojinaya terni hadda madrid baa raadinaysaa jaka iyo barti baa kuu jooga rafael leao baa milan lagaga soo qaadayaa alexander isaaq baa marka bidigta inta lagu saaro oo laga keenaya real sociedad odigar iyo calvert lewin oo laga keeno kooxda kubadda cagta everton markaasaa tii idinku dhacdo waa la yaabayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta gunners idinku dhigo doonto macnaha shax adag bay doonayaan markaas inay isku hubeeyaan sida kelmaddu macno u leedahay marka la eego haddaba demoni calvert lewin everton baa laga soo qaadi karaa isaaqna sociedad leao-na kooxda kubadda cagta ac milan inkastoo wiilkan ay adag tahay isagu haatan iyo waxa u dhow xitaa in la iibiyo laakiin waan arki doonaa waxaa la yidhi dhucayda caanaha iyo weliba xitaa ilmaha markaasi qutul daruurigiisa waanaad iska bixisa dad wax dhashay adigu hadda ninkii markaasi gaaraya xoogaa dhaqaale iska haysta ilaahay u nimceeyey ayaa markaasi loogu heystaa canugiisii yaraa cuntadiisii maba la arkaba le canugu xitaa ma soo salaamayo gabadha fashionka samaysa ee cati morgan la yidhahdo 72 jirka weer adag bay ku qaaday xidiga kooxda kubadda cagta everton wiilka gaaraya la yidhahdo bayer leverkusen buu dhowaan ka yimid wiilkaas waxaa leeyahay weer baa lagu qaaday gabadha waxay leedahay war ha iska dhigin qof wanaagsan oo tusaale baraha bulshada xitaa waxaa la arkay sawirada canugiisa inuuma soo dhigay isla markaana iyadu uu ka soo gooyo waxay tiri sawirkoo kamera soo dhig haddii kale iska daa marka waxay tiri xitaa iska dhigin aabo wanaagsan oo markaa tusaale noqon karaya ummadda qudwa ama tusaale ku daydasho mudan u noqon karaya maxaa yeele waxay tiri 2 sanaba madaa cunuga arkayba goorma kugu dambeysa baa cunugu laakiin laacibku waa diiday markaasi mas-uuliyaddu inuu qaato iyo weliba xitaa waxyaabo badan oo uu isagu sheegay in markaa wiilkiisa uu jecel yahay marka waxa cunuga markaasi 2 sano jira waxa leedahay cunuga agtiisa taama soo maro goorma ugu dambeysa baa cunugeen marka weerar bay ku qaadaysaa wariyaha ilmaha marka xaqooda ka warqaba chelsea waxay ka mid tahay baa la yidhi kooxaha isdhisi doona chelsea ma hadda xidiga u noqdaan chelsea arkada koobka kooxda ugu fiican yurub kooxda ugu fiican adduunyada kooxda ugu fiican baa lagu leeyahay de maxaa dhiman oo superka iyaga haysta hadda final leaguea bay ciyaarayaan fa cup bay finalka ciyaarayeen marka kuwan hadda hal premier leaguea u dhiman keliya waxaa lagu leeyahay waa ay soo adkeyn doonaan deglan rice iyo weliba marka xidigo kale bay doonayaan conte bay soo wataan webmister waxay ka soo qaadayaan kooxda brighton waxay soo wataan rice oo kooxda kubadda cagta west ham baa leeyahay markaasaa shax inta lagu keeno tan kugu dhacdo waa la yaabi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay chelsea oo hadda markaa thomas tuchel haysta haddii intaa laisugu sii daro habeen madow baad guureysaanba macnaha maalimaba sugaysaa macnaha habeen madow sag dhexe ayaad leedahay premier league waa lagu kala tegay maxaa yeele kuwan baa jooga kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi
Chelsea marka Chelsea wala kale kicinaya sida kelmadu macno leedahay warku aaday Chelsea keenstoon way isaga tageysa waqti hore ka taga marka Premier League abeen dambe mid kamid kulamada ugu xiisaha badan baan u daawan doonaa nadiga kubada cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa ciyaari doona waa kulan horta unbelievable marka leego ajeeb aad marka loo wada daneeyo marka laga hadlayo kulanka xitaa horyaalka Premier League horta abeen dambe wada jiraan marka leego nadiga kubada cagta PSG iyo Liverpool koob iyo toban iyaga unba la daawan doona horyaalaha di jiraan horyaal iska daaye nadiga badi wada dhelayaan classic xitaa oo hagaabay jirtay ciyaarta waa la daawan doonaayo marka nadiga kubada cagta PSG iyo Liverpool Madrid koob iyo toban bay soo gali doonta sidoo kale Sporting Man City isla waqtigaasi nadiga kubada cagta United iyo Brighton ba ciyaar doona isla koob iyo toban iyo rubuc baa la leeyahay horta kulamada ay jiri doona habeen dambe marka leego laakiin marka leego nadiga kubada cagta Real Madrid halis bay qabtaa baa leeyahay halista ay qabto waxay tahay xidigo dhowraba marka iyagu ka qaadan karaya markaas kulanka soo aadan jaalo haday qaataan kulanka xigu waa maqnaanayaan shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa laba laacib ayaa marka qirka u saaran in iyagu ka ganaxmaan kulanka soo aadan fiiri laacibinta Casemiro iyo Velamendi waxa leeyahay dhibaato adag bay gali doonaan hadii jaalo ka loogu daro kulanka ku xiga lugta labaad ee garoonka Santiago Bernabeu ma ciyaari doonaan Beitel Malaki ama laakiin gurigooda marka lagu soo noqdo ma ciyaari doonaan sida kalmadu macna u leedahay hadii jaalo kale qaataan PSG laakiin dibka ma qabto baa leeyahay goor dhaweyd reer marka Madrid waxay gaareen magaalada Paris ee waddanka Faransiiska waa ka degan odayaashu waxa la arkay Militao ninkii marka Marcelo ahaa odagii marka diyaaradda la saaran oo Beres ahaa markaas ninkii ahaa Benzema iyo rag kale baa la arkay isla markaana weyno ay marka diyaaradda wada saaran waliba xitaa u diyaar garoobaya kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo waliba Paris Saint-Germain kulanka habeen dambe ta ka dhici doonta walaabadana koob iyo tobanka ayay soo gali doonta ciyaarta kale waxaanu ka badan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa lagu tilmaamayaa wiilka caanka ee Ramos isaguna san ciyaari doona kulanka Ramos muhiim buu ah sababtoo ah waa qaid waa hoggaamiye kabtanka waqtiyadan oo kale baa loo baahan yahay kooxda cadaadis baa saaran pressing-ka cadaadis ama marka pressure-ka cadaadiska saaran dhibaato adag bay ku noqonaysaa waqtigan oo kale maxaa yeelay mar walba mushkilad bay wajahaysaa kooxda qaxdiga qaarkood kulanka kulamada waaweyn oo kale nadiga Madrid oo kale baa wajahaysaa waa sax waqtigii 2017-kii inaysan joogin maanta laakiin haddana wali waxay haysaa xidiga cajiib ah min Vinicius laakiin Benzema waa duulay lafsadiisa isagaa ugu horreeya daawanaysa sawirka macnaha odaygii Benzema xitaa halkaa buu isagu aadaya PSG uu liba xitaa Madrid kulankoodu aad baa markaa loo hadalayaa Beres iyo waliba ninkii Nasser Al-Khelaifi iyo Vodoma Isdaria caaw waxay badan baa markaasi ka dhici doona xiise badan oo la wada sugayo marka 12-ka habeen dambe iyo waliba xitaa barnaamijyada falanqaynta iyo waliba sheekooyin kale waanu ka diyaarin doonaa bartayna Facebook-ana qaar aad ku daawan doontaan qaarna marka YouTube-ka aad ku daawan doontaan linkiga waa kaaga tagaya Facebook-o marka 12-ka habeen dambe waa ka hadda waxaa la keenay laacibinta marka top strikeriska ee marka Yurub ayaa la soo bandhigaya waxaa lagu leeyahay marka leego wiil cajiib ah jira golasha ay dhaliyaan iyo waliba xitaa daqiiqadaha la isku average gareeyo average ahaan baa laga eegay marka leego wiil xidiga markaasi la yiraahdo Wesley Saciid la yiraahdo shan gool buu isagu leeyahay 108 daqiiqo kastaba gool buu dhalinaa Juan Mi wiilka la yiraahdo 12 buu isagu leeyahay 107 daqiiqo kastaba wiilka Wissam Ben Yedder 105 daqiiqo kastaba waa dhalinaya 100 daqiiqo kastaba Karim Benzema baa dhalinaya Immobile oo kale 96 daqiiqo kastaba waa dhalinaya Bazole wiilka la yiraahdo 89 daqiiqo kastaba Patrick Cech ka waran canuga 80 daqiiqo kastaba waa dhalinaya wiilka Man United doonaysa hadoo sidoo kale Robert Lewandowski 73 daqiiqo kastaba waa dhalinaya Erling Haaland isagu wuxuu dhalinayaa 72 daqiiqo kastaba waxaa jira canuga waxaasoo dhan wada leefay wiil waxaa jira Darwin Nunes la yiraahdo Suarez ka cusub Uruguay u dhashay 70 daqiiqo kasta oo ku dhalinaya warkaas aad ay soo qaatay United baa ku horaysan maqlay marka United Arsenal oo kale waa meel kasta waa qabsanay ayagu haddana waxba soo ma qaadanayaan waan arki doonaa warkii ugu dambeeyay waxa leeyin ma sahlana sida kalmadu macna u leedahay The Athletic ee waddanka Britain fikrad bay ka dhiibanaysaa heshiis cusboonaysiinta ninka Mohamed Salah nadii kubadda cagta Liverpool bal waqtigii ugu dambeeyay waxa la timaamay nadigu inay qorsheynayso isla markaana ay rabto heshiiskeena ugu darto sanadaha soo adan uu sii joogo qalcada Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp aad buu u daneenaya wuxuu ka mid yahay kuwiisa ugu fiican June 2020 heshiiskiisa waa dhacaya nadigana ma doonayso bilaash inuu kaga tago 400,000 hoganiga Sterlingka diyaar bay u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool markan waa isdhiibaysaa wiilku the challenge intaa ka badan lama geli doonto oo miiska ay saaraysaa waxa leedahay ma intaada doonaysaa Allah ku calfo waan ku siinaynaa dhabarka waa laga dharbaaxaya laakiin waxa leedahay mushkilad baa markaas iyadu ay wajihi doontaa Liverpool midda koowaad suuqa miisaaniyadda ay u bees gareeyeen way ku saameyn doontaa baa leeyahay sidoo kale heshiis cusub ee maan lahaa saameyn bay ku yeelan doontaa baa leeyahay saqafkii loogu talagalay inaan laga gudbin ee mushaaraadka sidoo kale kooxda koowaad saameyn bay ku yeelan doontaa Sadio Mane iyo Firmino iyo waliba xitaa Salah saddexdoodu mid bay cusboonaysiin doonaa labada kale way dili doonaan
ama maane ba bixi doona hadii salaax la cusboonaysiiyo hubaal bay noqon doonto maxay yeelay ma yeelayo lacaga ka yar lacagii la siiyey isagoo waxa markaasi muujinaya marka gibihanba inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Liverpool ima wiilka caanka ee Kieran Trippier warba usoo yeeray bal xanuun badan kooxdiisa wiilkan waa jabay oo jabniin baa soo gaarayo ninkan cagta buu isagu ka jabay xalay jug culus baa soo gaartay kadib markii ninkan isagu juhdi adag ku bixinay waqtiyadii ugu dambeeyey sidii kooxda uga badbaadin lahaa heerka labaad inay u noqoto wiiliba xitaa xidigihii hadda yimid kooxdu waa soo nooleeyeno waa dadaaleen xitaa waxay ka soo saareen halkii adkeyd ay ku jirtay kooxdu 17-aad bay joogtaa hadda waxay doonaysaa in sare u sii socoto laakiin wiilkii markaasi kulankii ugu dambeeyey laad xorow isagu dhaliyey Kieran Trippier waaba iska kacaanugu waaba kacayba isagoo lahaa waa galabgalab waa kaa waxa leeyahay waa kacay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Newcastle wiilkeeda Kieran Trippier marka la eego haddaba waxaa leeyahay marka nadii kubadda cagta Newcastle wuxuu isku day doontaa sida ugu wanaagsan wiilka inuu markaasi xaaladiisu caafimaad u helo ee isla markaana muhiim u noqdo kooxda haddaba nadii kubadda cagta ee Manchester United xog baa laga keenay waxaa leeyahay ninkii ahaa Gary Neville waxa uu ka warhelay ama xog buu ka helay cidda gudbinaysa qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Manchester United waxyaabaha ka dhacaya macnaha sirta qolka labiska cidda banaanka la imanaysa waagii Real Madrid waxaa jirtay arrin halis oo ku saabsan cidda banaanka qolka labiska waxa ka dhaca banaanka keenta waqtigaas wuxuu ku eedeeyay Mourinho nadii kubadda cagta Madrid ninkii ka siyaasaa gabadhiisa waxa uu sheegay inay saxafiyad ahayd isla markaana gabadhiisa u gudbinaya habeenkiio markii sheekada la gaaro waa u sheekeynaysaa oo odayga u sheekeynaya markaasa subaxdii idaacadda laga sii deynayay odaygii Mourinho qolka labisaas buu dhacayo deesaas kabtaa buu iska siibay waxba lagu dhuftay odaygu waxba ka marka hadda waxaa leeyahay xidiga sidaasaba qolka labis ku jira Manchester United markuu rafaaniga xanaaqo uu qayliyaba waa soo gudbinayaan habeenta waxaa la arkaya markii idoo dasan ku daabacan Daily Mail ku qoran Daily Star lagu daabac waa yaaban yahay marka hadda waxa uu leeyahay Gary Neville anigu waan ka warhayaa cidda bixinaysa sirta ee isla markaana ma soo bandhigin laakiin wuxuu leeyahay waa idin soo bandhigi doonaa hadaad meel fariisan weydaan marka waan arki doonaa nadii kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa wiilka la yiraahdo Christopher Nkunku Nkunku waa taqaan Soomaa Nkunku waa wiil dhawaan Man City ay doonaysay waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn labsig loogu yaqaano cajiibka unbelievable lagu tilmaamo hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool Man City Chelsea kuwa kale ayaa la xiriirinay waqtidii ugu dambeeyey labsig buu ka tirsan yahay Rafaelina aad buu u garanayaa wiilkaas wuxuu doonayaa markii uu soo wado oo uu keeno Manchester United safkiisana markaa isagu ku xoojiyo wiilka ogsoonow dee lacab qadaxe garabna midigta ka ciyaaraya qadaxena toos kugu ciyaaraya garab toos laga ciyaarsiyo 19 gool buu xaleeradkan markaa ku lug leeyahay waxaas oo sheeko kaleba 19 gool lacab qadaxe iyo waliba dambeed midig iyo garab kugu dhalinaya taa u socotaa marka waxa la leeyahay nadii kubadda cagta Manchester United markaa waxay doonaysaa Christopher Nkunku wiilka inay keesto waliba Ralf Rangnick ayaa shaqsiyan u dalbaday wiilka in la keeno baa leeyahay sida United markaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan waan arki doonaa waxa la leeyahay waxaa jira wadahadalo u socda naadiyada Manchester United Liverpool Crystal Palace iyo waliba markaasi kooxaha kale gaar ahaan saddexdu ayaa hadda marka la sheegayaa iyagoo ka wada hadlaya kulamo saaxiibtinimo waxaa jira xilliyareedka inta uusan furmin kulamo la isku diyaariyo la yiraahdo kulamada isu diyaarinta xilliyareedka ka horreeya macnaha xilliyareedka bay ka horreeyaan kulamadaas oo xilliyareedka inta uusan furmin ayaa la tilmaamayaa in kulamadaasi la ciyaaro hadda marka nadii kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool iyo Crystal Palace waxay ku midoobayaan kulamadaasi waxana ka dhici karayaan kulamada xilliyareedka la isugu diyaarinayo Thailand Singapore iyo waliba xitaa Faransiiska lagu daray markaasi Nimsa ama Austria intaaba laga wada hadlayaa macnaha xilliyareedka 2023 inta aan la bilaabin kulamada la isugu diyaarinayo Singapore ama Thailand ama xitaa Austria ama Nimsa ama xitaa Austria iyo Nimsa isku mido macnaha Austria in lagu qabto ama Faransiiska ama markaasi Thailand ama Singapore ayaa la tilmaamaya marka inay noqon karayso isla markaana wararkii ugu dambeeyay saas bay leeyihiin iyagoon arki doonaa nadii kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay iyaduna waan arki doonaa wiilkeeda Cristiano waa lagu maadeysanayaa waxaa leeyahay ninkii ahaa ninkii Alex Saint-Maximin nadii kubadda cagta Newcastle buu ka tirsan yahay wuxuu leeyahay anigoo ah Alex Saint-Maximin oo waliba ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle waqtidii ugu dambeeyay dhibaatooneyni kooxdeena xaalkeedu uu xun tahay ayaa haddana waxaan ka fiicanahay odagii Ronaldo ahaa oo lagu beesabeelay odagii haliiga ahaa odagii shaqeystay haddana aniga ka fiican sas buu isagu la soo istaagayaa ogsoonow nadii kubadda cagta Man United isagu wuxuu u dhaliyay Ronaldo waxa leeyahay laba gool dee marka waa laba guul baa laga hadlayaa Premier League wins marka la eego laba jeer way ka guul badan tahay baa la yiri tirada inta jeer United markaasi ay guuleystay nadii kubadda cagta Newcastle baa ka fiican odagii Ronaldo marka Maximin wuxuu leeyahay kooxdeedaba idin ka fiican marka la eego United Premier League Newcastle ayaa ka guul badan baa lagu leeyahay sanadka 2020-ka nadii kubadda cagta Manchester United halayaa marka
نيوكاستل أي كم هذه سنة الشياطين الحمر مانشستر يونايتد عاوة وركن ورا وكايو وركن راموس معيار ده نص أصبع التمامي وركي وجودن بي جودهن برامجك وهنا جاي أنت عاوة إن شاء الله وحبيب حس بدل ما تكون داون دون تحبين تلعب هذا السوق كريم سكبرتين فيسبوك أنا حبيبك الله بينكوا هيا أمان الله.